السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله بركيسن يكو حران بدبادو حكسو لواتان موقال ككن وقويسيس مهيما ربائنان إذن لسعود سيو سيدا إذن موقتا وحان ربائنان إذن أقويسيو ولا الله بضن ياردي بضن وإن مدى دهي قرآن كحق أولين ك ما سميسا حقيق كهلا بانو حانو هيا مالمو iyo waqti iyo chaanis aad iyo aad u weyn oo qurux badan waa quraan online oo badbaada idin sameysay badbaada quraan online baa la yiraahdaa waxaan inoo u talagalnay arinta tan oo hadda aan ku bilaabayna waa quraan waqtiyada soo socda iyo mustaqbalka waqtiyada soo socdana waxaan ku dari doonaa culuumta kale iyo hawlaha ku saabsan ila insha Allah ta'ala heerar kala duwan ay gaarayso laakiin hadda waxa lagu bilaabayaa kalaamka Ilaahay quraanka online-ka dadka waayay meel ay quraanka ka bartaan ama quraanka ay waa hor soo barteen iloobay doonaya dib inay ugu laabtaan doonaya dib inay wax xafidaan dadka shaqadu la tagtay adduunyadu ayaa waxa rabnaa saacadaha yar ee chaaniska haystaan hal saac oo kamid inay quraanka siiyaan oo ay ku xafidaan dadka xafidaya quraanka ama ha yar yaraadeen ama ha weynaadeen dadka doonaya xagga ku dhawaaqista xuruufta quraanka kariimka iyo aayadaha sida loo akhriyo quraanka saxida xagga dhawaaqista ama erayada makhaaristooda ee meelaha ka soo baxayaan doonaya in loo toosiyo habka ay quraanka u akhriyaan doonayo ayaynu fursadaani u soo bandhignay waa badbaado quraan online badbaado halabuur kala duwan iyo hawlo badan ayaa idin la wadaagi doontaa waxaan ka mid ahaa tan oo in muddo aan qorsheynay in badan oo kamidana walaalaha ay igu soo celinay xitaa 2 sano laga soo bilaabo muddo ku dhow ayaa waxay lahaayeen quraan online ah ma noo sameeyeen waqtiga saacadaha ee adduunyadii aan ku rafaadnay ee aanu daba ordinaan ka nasanayno bal saacad kamid aan quraanka Ilaahay siino aan xafidno aan quraankeena dib ugu naqtiino ubadkaygan guriga iska fadhiya ama ay chaanis inay quraan u helaan ama inay xafidaan ama inay dib quraanka ugu laabtaan chaanis u la achaan isugu siina adduunyadu waa hormartay adigoo midba meel joogo dadku ayaa hal meel la isku keenaya adduunki waa hormaray waa nicamka Ilaahay ee dadka Ilaahay siiyo ee ummadaha qaar aysan soo haleelin nicam kastana nusqaanteeda leh oo waxa la doonayaa nimca kasto Ilaahay nasiiyay inuu wanaag uga faa'iideysano hadaynu barahan bulshada iyo meelahan kala duwan aan ku wada xireen uga faa'iideysano inaynu macluumaadka iyo wanaagga isku gaarsiino waana sida markii hore ku bilownay macluumaadka iyo dhiirigelinta iyo fursadaha qofku inuu aqligiisa dhiso daatadiisa dhiso isku kalsoonaado is cuskado Ilaahay tala saarto waa markii horeba halkaan aan u furnay oo badbaada jannada oo ku gaarsiinaysa biidnillaahi barakooyin kala duwan oo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku saabsan waxaynu marka idin la socodsiinaynaa inaynu bilaabayno mar dhow badbaado quraan online cidii doonaysa chaaniskan ka faa'iideysato arda awl baardadeena ahaydeen waa awl quraanka naga baranayseen awl adkaartu waad baranayseen awl baardadeena ahaydeen intaas soo saaro laakiin hadda waa ayadoo min bilow ilaa dhamaada oo aynu alif ka bilaabayno yaani meesha ugu hooseysa ka bilaabayno dadka quraanka doonaya inay xafidaan ama ha weynaadeen ama ha yar yaraadeen ama doonaya inay khatimaan ama naqtiimaan ama waqti ay siiyaan quraanka dadka gaar ahaan qurbaha jooga ee saacadaha kala duwan eriyaya adduunyo iyo hawlo kale ee waxa ay mashquuliyeen annagu haddana wax u daareynaa ayaan waxa rabnaa insha Allahu ta'ala in ayagu xafiiska ka shaqeynayaan jooga ama goobtooda shaqada xitaa jooga ama gurigooda waqtiga yarka ku nasanaya ama bareegooda yarka jooga maraya inaynu la wadaagno aynu siino chaaniska insha Allahu ta'ala oo quraanka kariimka ay dib u saxaan dib u xafidaan dib u la saaxiibaan dib ay boorka uga jajafaan asaga wax u dhaama ma jiro kalaamka Ilaahay cidii cuskata barasho ahaan ku dhaqan ahaan in noloshiisa uga faa'iideeyo ciddaas unba guuleysanaysa adduunka nabiga ilaahayna wuxuu ku tilmaamay khayr oo dhan qofka quraanka dadka bara iyo qofka baranaya khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama khayrukum baa nabigu yiri haddayaa hadlay wallahi qof anigoo kale iyo khabiir kale iyo mid la taliya maaha waa nebi maxamed waa waxyi wuxuu ku hadlay waxyi baa ilaahay nebi maxamed wuxuu ugu sheegay khayrukum
نبي إله يكأن أقو خير بدن خيركم كان يكو خير بدن وقف كقرآن كبرته أضد كبره لكن زمن كان دم بق وأيه ورما قال زمن كان دم بق سب لوق عن بدحية وكلام كإله مركز أنا ونوحان ونقول نيو حين ندن دين عينك كرديين نلاش ندن أي قام بدحية سنتعب نقط كلام كإله أن توسن وأهل كيس أن توسن أهل القرآن أهل الله ما النبي وكت المامي يدتكم خاص كولى إلهي سبحانه وتعالى وأهل التقوى مركز وحال الدنيا دتكاس إن عزيزي سيله كو عزيزيو قرآن كإله إن عزيزي سيله كو عزيزيو وقيسيس كاس يربا إن الله وذاك يولا الليال سو دو هذا أنا قايدين شوغا هالكن تلافن كاس أياد قلا صحيح لسان لنا عوض ثابكا وأحواشي سا أنا كو كلا قادم دون هولاس إن شاء الله وقيسيس كاس يابشير تاس يقول سو دو هذا دمانتين أدياد بوما سنتي الله إذن حفظه هرأي وصعودا إلهي دمانتين حفاظ كل غنط قرآن كإله سيكار سيسا كتر جنت معانيه سيسرتيسا هاي نقوة ديالو آمين آمين.